waxaan gudoomiye waad mahadsan tahay fursadan aad isiisay. Waxaan jeclaan lahaa sidaa asxaabtaydii hore ka hadleen inaan xoogaa yaro introductiona ka horreysiiyo doodayda, kabacdi laba qodob inaan ku soo koobo. Nimana gudoomiye, arrinta aynu maanta ka hadlayna waxa weeyaan insuransiga. Insuransigu sida aynu in badan maqalnay laba ayuu u qaybsamaa, waa mid confessional ah iyo mid islaamic ah. Marka confessionalka ah waa midka ay isticmaalaan wadamada reer galbeedku ee ku dhisan waxyaabaha aan la hubin iyo interestka, kaasi wuxuu ka dhigan yahay mar walba in dhinac ay culaysku saarnaanayo dhinacna uu faa'iidada yeelanayo. Marka mar hadduu xuruuf fara badani ku jiro, kaa waynu iska dhignay manaynu qaadan, kaa aynu isku waafaqnay ee xeerkeennuna aad iyo aad u caddeeyey waa kan ah islaamic insuransiga, ama kan aynu naqaano takaafulka. Takaafulku waa insurans ku dhisan waxa weeyaan heshiis dhinacyada wax wadagelaya ay wuxoodii isku darsanayaan meel la dhiganayaan, khataraha yimaadana ay si wada jira mar walba cidda ay ku timaado looga bixinayo. Marka farqigooda horta labadoodu waa sidaa. Haddaba si magana gudoomiye, insuransigaasi uu lixaad u yeesho una hirgalo, horta waxaa bays u ah oo ay muhiim tahay in la raaco qaybta labaad faqradda saddexaad. Faqradda saddexaad oo runtii guddidii hore soo qaabeeyey xeerkan aad iyo aad uguna mahadsan yihiin siday u soo dhigeen, wixii ka khaldan iyo wixii lagu darayana aan inagu saxi doonno. Gebi ahaanba waxay ku soo koobeen saddex qodob. Qodobka koowaad waxay leeyihiin shirkadaha ku howlan adeegyada caymiska ama sii caymin gudaha dalka Somaliland ee doonaya ruqsad waa inay la yimaadaan shuruudaha ku faahfaahsan habraaca codsiga ee lagu jideeyey xeerkan. Marka habraacaasi waxaan u baahannay horta inaan ogaano. Laba, shirkadaha hore uga hawlgeli jiray islamarkaana u bixin jiray adeegyada caymiska waxay si la mid ah shirkadaha cusub u codsanayaan ruqsad si waafaqsan xeerka. Qodobka saddexaad, shirkad ama cid kasta oo bixisa adeega caymis ama sii caymin iyada oo aan haysan ruqsad sharci si waafaqsan xeerka waxa ay mutaysanaysaa ganaax lacageed oo aan ka yarayn 50 million oo Somaliland shilling ah ama xarig ciqaabeed oo u dhigma. Waxaan aaminsanahay mudane gudoomiye, xarigga ciqaabeed markaan financial institutionska ka hadlayno, ganaaxu xarig ciqaabeed inaanu yeelan xarig ciqaabeed si wax kale mutaysan karaa in xarigga ciqaabeed laga daayo oo ganaaxa lacageed un la dul saaro oo ganaaxa lacageedna la salabeeyo. Waxaa lagu salabeynayaabaan soo jeedin lahaa qodob afraad in lagu daro. Qodobka afraad oo odhanaya shirkad kasta oo ruqsad la siinayo waa in laga hayaa lacag deposit ah. Marka lacagteeda deposit-ka ayaa hadday ganaaxyo mutaysato laga jari karaya halkii xarig loogu bedeli lahaa oo aan waajib ahayn mudnaynna in la xiro. Marka lacagta deposit-ka ah, maadaama waxaanaynu ka hadlaynaa ay tahay financial institution, ay tahay financial institutionistkana had iyo jeer ha kala waaweynaadaane waxa weeyaan waa institution lacagtii ummadda gacanta ku haya. Institution lacagtii ummadda gacanta ku hayana qaranka guud ahaan iyo innaga gaar ahaan ceeb weyn bay inagu tahay.
in la yidhaahdo qofka ruqsadda dalbanaya wax dhibowsiga lagama hayo. Taasi inaga ceeb bay nagu tahay, waa in halkaa dhibowsig wanaagsan laga qaada. Waxaan soo jeedin lahaa marka dhibowsidka in laga dhigo $3 million in laga dhigaan soo jeedin lahaa, si aynu markaa haddii meesha ay timaado dhibaato kala weyni aynu uga badbaadno wixiinii aynu halkaa uga helno. Qodobka ku xiga qodobkaas ee aan doonayo inaan markaa faahfaahiyo waxa weeyaan qodobka 53. Nimana guddoomiye, qodobka 53 gebi ahaanba guddigii gacanta ku haysay way ka saareen. Waxaanu qodobkaasi had iyo jeer quseeyey, waxaanu quseeyey in adeegan caymiska ma la waajibin karayo mise lama waajibin karayo. Markaan waxaan aaminsanahay mar haddaynu isla waafaqnay inaynu insuuranceka aynu qaadanayna uu yahay midka takaafulka ama midka tacaawuniga ah oo beyskiisu uu yahay mid islaamiya, waxaan aaminsanahay in la waajibiyaa inay bannaan tahay. Sababtu aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan culimadeennii iskuma waafaqsana arrintaa. Qayb ka midi waxay leeyihiin waa la waajibin karaa, qayb ka midna waxay leeyihiin lama waajibin karayo. Halkaa markay marayso golaha wakiilada iyo xildhibaanadeeda ayay u taallaa inay arrintaasi cilmiga u dul istaagaan oo u kuurgalaan oy eegaan baahida meesha taalla. Ma ogolaantaa in waajib laga dhigo si loogu kala badbaado waddanku uu ugu badbaado, mise waxaaba ah in aan waajib laga dhigino? Sidaasay dantu ku jirtaa. Markaa sida la sheegay, mushkiladda ugu badan ee aynu qabna waa arrimaha gaadiidka. Gaadiidkuna dhibaatooyinka ugu badan ayuu ina gaarsiiya. Mar hadday sidaa tahay, si aynu ugu kala badbaadno deegaanaduna ay ugu nafisaan oo ay mushkiladda looga dulqaado, waxaan aaminsanahay gaadiidka in waajib laga dhigo in la caymiyo, si markaa aynu inaguna ugu nasanno. Waxa weeyaan daraasadii u dambeysay ee soo baxday waxay sheegayeen lacag ku dhadhow gaadiidka dhibaatooyinka ku yimaada iyo dadka dhibaatooda ku timaaday marka la isku daro sanadkii kastaba inay ku baxdo lacag dhowr iyo $50 million. Marka dhowr iyo $50 million inaynu caymis u galno oo aynu si iskaashiya ugu galno, waxaan isleeyahay waa wax inoo dana maaha waxaynu markaa ii sheegay dhibaatay nagu keenaysa. Inaynu taana sidaa mudana guddoomiye aynu u dhignaadaan anigu jeclaan lahaa oo aan soo jeedin lahaa. Ugu dambayntii mudana guddoomiye, waxaan dareemayaa qodobada ay soo qoreen guddidii loo dhiibay maxaa la yidhahdaa guddidii loo dhiibay xeerkan inaanay xoogga saarin qadiyadda xidhiidhka ka dhexeeya bulshada iyo caymiyaha. Marka waxaan jeclaan lahaa in qodob ka mid ah qodobadan oo lagu soo daro oo faahfaahinaya xidhiirka ka dhexeeya caymiyaha iyo la caymiyaha, xidhiirka ka dhexeeyana in lagu faahfaahiyo, halkanna waan soo jeedin lahaa. Waayo halkan imika kama muuqdo, had iyo jeer wuxuu u badan yahay labadan dhinac ee kale ee waxa weeyaan institutionkan financial institutionkan insuranceiga iyo shirkadahan caymiska iyagu labadaas ayuu inta xoogga inta badan saaraya. Marka qodobkaana in lagu soo lifaaqaabaan ayaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad mudana guddoomiye u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.